madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Doomiyaha cusub ee gobolka Daadmeer ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Reedub Khaatumo ee gobolkaasi. Xuska 36-aad ee maalinta cudurka HIV/AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan cunaqabateynta hubka ee saarneed ee laga qaaday Soomaaliya tan iyo 1992-kii. Walaalayaal, sidaad ogtihiin 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen ay ka baayeen oo dagaalada sokeeye ay jireen burburkii dowladnimada kadib, golaha amniga jamciyadda qurumaha ka dhacaysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub Soomaaliya inaan hub la geyn karin si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda, oo hub waaweyn oo la isku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 1992-dii bilaabatay way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabadashay, waxyaaba badan oo kale kusoo kordhay. Laakiin 130 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateyntana la saaray. 130 sano cunaqabateynta wayna saarnay. meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateynta ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee taariikhda UN intay jirtay oo dhan. 130 sano. waxaan hadda sii garowaynaa sanadkii 32-aad. dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32-aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. maanta xaaladda su'aalaha sheega, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunuqabateyntii hubka. dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay intay awooddeennu la eg tahay hubkii aan rabno inaan soo iibsanno, caalamka aan ka soo iibsanno. waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah, ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xadidnayn. hubka waana laga joojiyey marba inaana laga soo qaaday. nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. maalin walba wixii naga dhimana waa nalagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka. adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maarayn kartaa. shuruuc iyo nidaam iyo maxaan ku rahaa siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. dowladdu way ku adkaan doontaa xakamaynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya. intaba dalkeennu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan dhaho hambalyo, dowladdeennu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah, dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka khuseeya iyo mas-uuliyadaha nationalka ah qaran ee dadkeeda khuseeya amnigooda. intaba dowlad xambaari karta inay tahay dowlad leh nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo siyaasaad u degan oo adduunyada ay kula macaamisho leh. dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waad soo adkaysateen, waana soo dul qaadateen, waana soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas. marka waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysanay, horaan u soconnaa, cadowgeena waa jibinaynaa, wuxuu yahay nooc kasta uu yahayba, dadkeenna amnigooda iyo magangalkoodana waa ka shaqaynaynaa haddii aad ilaah. aad iyo aad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum. doomiyaha cusub ee gobolka Daadmeer ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Reedub Khaatumo ee gobolkaasi. degmada Reedub Khaatumo sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen, ee farxadda leh, ee midaynta leh, ee quruxda badan, aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa. waxaan kula dardaarmayaa dadkayga halkan degan wixii ay qabsan karaan inay qabsadaan, wixii ka dhimanna yidhaahdaan ha loogu daro. degmadan waxaa ka soo jeeda dad fara badan oo ganacsato leh, oo meel walba jooga, oo Hargeysa jooga, Burco jooga, oo dibadda jooga. saaka waxaa deenu taagnayeen bacadka, waa meel fog baan naga hortimaadeen, si diiran oo wanaagsan baan u soo dhaweyseen. runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. degmadanu runtii waa degmo taariikhi ahoo dee sandaladeennii ugu faca weyneyd ayaa deeg ay ku abtirsataa.
تاسا عملا سبب سون من يادس ودوين تن إنتان لق يود ديمقراسا حضارة دن فنتي آدي آدنا ندكم هاد علينا ودوين تناس مختار عبد عبد الله وحويان لن جور عقالات يجور دقان يجور أبوان كسوتشي ذا كلمة لها أنك حسوسته أبوان الذي لبذا أبوان من أبيه يهي من أبوه يا أبيه دلي يهي وحكم بذاها تقدر با على علي مركو تبي رجسي عبد الله مساوي يا أبوها runtii waxaan filayaa in uu noqon doono maanta kii aanu tabeynay haday raadab khaatumo tahay waxa ka dhimanna hormudkeeda noqon la haday gobolka daadmeer tahayna raad hormudkiisa noqon laha wixii aanu qabannay wal soo wada garaneena idinkoo kale inaan uma shaqeynay ilaa gees ilaa cadaad leegteed iyo ilaa ceeg baan u shaqeynaa marka saasu barnaamijkeenu ku wada soconayaa insha Allah ibn Ilaahi kariim wixii dhimanayna way dhameystirmayaan oo inuu wada shaqeyn doono si wanaagsan baan wada shaqeynaynaa waa barashaabkii u horeeyay ee yiri maamka oo jeeday inta uu ka kooban yahay waa inaan soo wada maraa inta magaalo ee ka sameysan la weyna soo maraa ta wax loo qabtay iyo ta wax loo qaban la weyna soo maraa anigu wax weey waxaan ahay madaxii biliska ayaan ahay tayada ciidankayga waa ogtiro waxooga yar oo 3-4 bayd la jooga intaas baa laga rabaa inaan dhowr boqol noqdaano idinkuna caawisaan waxa koobaad in galaashana waa nabadgelyada daran galaashan sidaa isugu malmayno aad iyo aad iyo aad baan horta idin ku mahadcelinayaa ilaahay baa mahadle waxa kaloo jirta waa hoolkii ugu horeeyay intan gobolka maraya meel hool aan ku shirno oo ilaahay loogu mahadnaqo maanta inaad hool haysataan inaad madax haysataan yar oo wax idin qabata ka badiya mooyaane labada garabka istaaga oo gacmaha qabta oo wax la taliya oo la wada laakiin maamulkooda ha ku faragelinina nimanka cashuur sanadlaha waa bixsana cashuurtiina inta aruursataan kursi booro ana waan idinku kantaroolayaa waxay idinku qabtaan cashuurtiina idinkuna dad ahaan isku tashada oo hadday qurbo joog tahay iyo hadday qulqul joog tahayba waxaad qabsan kartaan cidna ka sugina idinkanaana insha Allah wixii aad kala qaban karo iyo kala qaban kara cabashadiinana iyadoo qoraal ay labadaan inii soo gudbin doonaan iyo maamulkiin iyo taa wax weeye wixii aad tabanaysaan in la idin qabtay idin ka dhiman iyadoo qoraal ay iman doonaan insha Allahna waxaan ka qaban doonana hal mid baan dadko dhan u ballan qaadaya waxa weeye ballan qaadkaygu waxaana wax ka qaban kareen inaad cod dheer idinku yiraahdo halka waxba kama qaban karo oo awooddeeda ma lihin dhaqaalena uma hayno because ballan qaadka beenta waa xaaraan wixii aan wax ka qaban karnana inaad waxaas aanu ka qabanaynaa waxa kalood xaq ku leedihiin golaha deegaanka iyo deegaanka fadhiya maayirka fadhiya caasimada xuska 60-aad ee maalinta xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga faafaynta qodobkaasi waxay nooga warbixinaysaa Fiime Ibraahim. Madasha kulamada qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta HIV/AIDS-ka oo ah xus heer caalami ah lana qabto sanad walba 1 December. Xuskan oo soo qaban qaabiyay xafiiska ka hortaga iyo xakamaynta cudurka HIV/AIDS-ka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska ka hortaga HIV/AIDS-ka, mas'uuliyiinta xafiiska caafimaadka, culimada diinka, laamaha amaanka, ardayda, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada. Madasha xuskani ayaa waxaa khudbada ka soo jeediyay wasiirka xafiiska ka hortaga iyo xakamaynta cudurka HIV/AIDS-ka Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi. Maanta heer caalam waxaa loo asteeyay xuskani waa xuskii 86-aad ee cudurka HIV/AIDS-ka oo laga xuso maalinta December sanad kasta oo taariikhda miilaadiga ah. Halkubinka sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore waa inay bulshada hormuudka noqoto cudurkan inay bulshada hormuudka noqoto sidii looga hortegi lahaa ayaa halkubinka xuskan yahay wuxuu yahay marka ujeedada aan ka leenahay shaqadan uma taalo xafiis oo keli waxay u taalaa dhammaan bulshada heerarkeeda kala duwan haddii ay tahay dowlad haddii ay tahay hay'adaha bahwadaagta haddii ay tahay arrimaha bulshada heerarkooda kala duwan markaas si guud sida ka muuqata halkudhiga bulshada hormuudka ka noqoto ka hortaga iyo xakamaynta cudurkan dilaaga ah HIV/AIDS-ka oo saameyn ba'an ku haya dunida iyo dalka iyo deegaankaba
inay si wadajir ah uga hortagaan si guud heerarka iyo xaaladaha uu cudurkan soo maray. Cudurkan waxaa laga qaadaa virus la yiraahdo HIV-ga. Markii ugu horreysay waxaa cudurkan laga helay 1981-dii waqooyiga ama Latin America ayaa laga arkay markii ugu horreysay. Dadka la nool guud ahaan caalamka cudurkan waxaa lagu qiyaasaa 39.4 milyan dad ka badan inay cudurkan la nool yihiin sanadka weliba 2023. Waxaa maanta aynu halkan isugu nimid inaynu xusno maalinta loo asteeyey maalinka xanuunkan HIV-ga oo ah heer caalam 36-aad markii 36-aad ee la qabto oo hal dhig looga dhigay. Waa in bulshadu ay noqotaa hormuudka noqotaa xakamaynta iyo kahortaga xanuunkan hal dhig looga dhigay. Waxaynu garsoonahay xanuunkan dhibaatadiisu oo nakooda dhegsan nahay in saameyn bulsho uu leeyahay, saameyn caafimaad uu leeyahay, saameyn dhaqaalena uu leeyahay. Waxaynu ka dhegsan nahay oo hadda xogtii laloo akhriyay aad ka arkayseen saameyntiisa caafimaad iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaynu xogta aynu ku arkaynay in deegaankeenna ilaa 7,000 oo qof ay la nool yihiin. Markaad aragtid 7,000 ee la nool, inta xarunta caafimaadka imaata ee qaadata dawooyinka inay aad u yar tahay 2,000 weeyaan waxa dawo qaadata. Haddaba munaasabada xuskan ayaa waxaa lagu soo jeediyey riwaayado wacyigelinno ah. Munaasabada xuskani ayaa halku dhig looga dhigay in bulshadu hormuud ka noqoto ka hortaga cudurkan. Fahime Ibrahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Daawadeen intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo warkan dhigiisa. Amaana Allah.